munaasabadani oo ka dhacday xafiiska maamulka gobolka awdal ayaa waxay ahayd mid uu guddoomiyaha gobolka awdal maxamed axmed caalim tiimbar oo xilka ugu kala wareejinaya guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka awdal cawaale faarax cilmi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay muumin muuse ducaale waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maayarada magaalooyinka boora mabaki iyo lughaya qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka salaadiin uqaal xubin ka socotay hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka awdal cawaale faarax cilmi isagoona uga mahad celiyay muddadaasi uu joogay sidii wanaagsanayd ay ula shaqeeyeen maamulka gobolka awdal iyo sidoo kale bulshada ku nool gobolka waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyahayga axmed caalim tiimbaro oo runtii nin khabiir ah nin odaya oo dhexdhexaad ah oo dadku maalin kale sheegi doonaa runtii maanta haddii walaalkay laigu soo bedelay waan hambalyeynayaa oo guddoomiye ku-xigeenkii ugu nasiibka badnaa inaad noqotaan awdal ku rajeynayna insha allah intaa kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka awdal muumin muuse ducaale waan ni mahadnaqayaa sidaad ii soo dhaweyseen ee sharafta leh ay bulshadu qaybaha ka kala duwan ay ii soo gelbisay xilka lay igmadayna ilaahay aygu asturo intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka boora mabaki iyo lughaya waxayna yidhaahdeen waa inaynu u ducayno guddoomiye ku-xigeenkii hore cawaale oo xilka ka tegaya waan leenahay ilaahay meel khayr qabta isaga ha geeyo waa in muddo soo shaqeeyey muddadii aan wada shaqaynaynayna wuxuu ahaa qof xagga wanaagga mar walba eega ayuu ahaa waan ku hambalyeynaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay aad iyo aad baan anagu ugu mahad celinaynaa si wanaagsan nooga soo shaqeeya cawaale waanan usii ducaynaynaa ilaahay meel khayr leh inuu geeyana waan ugu ducaynaynaa ku-xigeenka gobolka ee cusub aad iyo aad baan isagana usoo dhaweynaynaa sidii cawaale noola shaqeeyay siga wanaagsan noola shaqeeya waan rajeynaynaa ku-xigeenka cusubna soo dhaweynaynaa waxaan ahay isku ahayn anagu 9 sano golihii deegaanka lughaya intii degmadaan ka shaqaynaya raggii aadkaygala shaqeeyey iyuu ka mid ahaa nin aan ku tuhunsannahay dhinaca wanaagga iyo bulshada iska soo dhaweynteeda number 1 buu nooga ahaa annaga intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii iyo awqaashii kasoo qayb galay xafladani iyagoona hadallo mahadnaqa u jeediyey guddoomiye ku-xigeenkii hore gobolka awdal cawaale faarax cilmi ayaa sidoo kale waxay soo dhaweeyeen guddoomiye ku-xigeenka cusub ee loo magacaabay gobolka awdal iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana xilkii si rasmiya ugu kala wareejay guddoomiyaha gobolka awdal maxamed axmed caalim tiimbaro runtii cawaale nin agtifooda aanu wada shaqaynabuu ahaa wuu iga soo horreeyo gobolka magaalooyinka waqooyiga oo dhan haddaan mabaan garanay ninka ii tilmaami jiray isaguu ahaa isaga meel khayr qabta aynu ugu ducaynaynaa waxaynu soo dhoweynaynaa muumin oo ah guddoomiye ku-xigeenka cusub ee laynoo soo magacaabay isaga waxaynu ugu ducaynaynaa nin xil soo doonta hortu aad buu soo doontay inay ilaahay ku asturo waynu ku garab gelaynaa intii nan kale degmooyinkii waqooyiga ka socdee waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan idinkana intaanu idinku soo badinaanu idinku yeedhanaanu goobjooka ka noqdaan waa intaas wa cabdisalaan bashiir faarax cabdisalaan saaha warbaahinta qaranka somalilan magaalada boorama